dalka Kenya waxaa mar kale dib u bilowday banaanbaxyada ka dhanka ah dawladda kuwaas oo ka dhacay magaalooyin dhowr ah degmada Kitengela ee nawaaxiga Koonfureed ee magaalada Nairobi booliska ayaa si xidhiidh ah rasaas ugu riday jihada boqolaal qof oo mudaharaadayay sida uu xaqiijiyay wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters dadka qaar ayaa iyaguna dhagxan ku tuuriyay booliska halka ay kuwa kalena ay gubayeen taayiro wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in deegaanka Kitengela lagu dilay qof ka mid ah dadkii mudaharaadka dhigayay hase yeeshee booliska oo arrintaas wax laga weydiiyay ayaan ka bixin wax jawaab ah banaanbaxyada oo ay horboodayeen dhalinyaro ayaa markii hore ku bilowday si nabad ah balse markii dambe isu bedelay rabshado sida ay xaqiijiyeen dad goob joogayaal ah dadka banaanbaxa dhigayay ayaa ruxay calanka Kenya kuna qeylinayay ruuto habaxo meelaha kale ay isku dhacyada booliska iyo kooxaha mudaharaadka dhigayay ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah bartamaha Nairobi halkaas oo ciidanka booliisku adeegsadeen sunta dadka kaga ilmaysiisa wariyaasha ayaa sheegay in dhowr qof lagu dhaawacay iska horimaadyada booliska iyo banaanbaxyaasha ee Nairobi banaanbaxyo kuwan la mid ah oo ka dhacay Kenya bishii hore ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 qof halka ay ku dhaawacmeen boqolaal kale dibadbixii shalay ayaa imanaya 3 toddobaad kadib markii uu madaxweynaha Kenya William Ruto uu 26 Juun ka laabtay qorshihiisii cashuur kordhinta qaran Isxaaq Cabdullaahi Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121